السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلتونا صمد وضياشي قيمها يقدرين تي شرفتا نقبضان كسو دوادا وركنا في دماء شبكة وركا قاشان ودني الصومالي تي في فلنا عديا نقول أسوطا حن كم كا أصلنا إلى كم نقطة سحبنا كفرنا شبكة وركا قاشان ودني الصومالي تي في استمر كان وركا عشر جرسان يسيدو كلا كومنتي يسيدو كلا سسكريب عزيزان طلبنا وركا عاوا دوادا تنادي الله أود لو نو أقلادنا وحا كمدا qaar ka mid ah midowga musharaxiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa siyaabo uga hadlay muddo kordhinta maanta baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya uu sameeyay hay'adaha dastuuriga iyo sidoo kale madaxweynaha mudaharaadkiisa u dhamaaday mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo muddo 2 sano ay baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ugu dhufteen Cabdiraxmaan Cabdishakuur warsame hogaamiyaha xisbiga wadajir ayaa madaxweynaha Farmaajo u yiri talaabo aan sharciga waafaqsan ay qaadanayeen sidoo kale baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Roble ay u heliyo taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa booqasho ku taga degmada Awdhigle ee Shabeellada Hoose madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa soo dhaweeyay sharciga gaarka ah ee golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya kaas ka soo saareen jahaynta doorashooyinka heer federaal iyo kadib markii ay qaar ka mid ah dowlad goboleedyada ay ururiyameen heshiiskii December ee doorashada dalka ee 26 December 2020 ay sixiyeen baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya wararka laga helay caasimada Muqdisho ayaa caawa sheegaya in ciidamadii aawad ugu tira badnaa la keenay iskooshada kala duwan ee ku yaala magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya midowga musharaxiinta ayaa dhaleeceyn kulul u jeediyay madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya madaxweynaha dhamaaday maadaama maanta muddo 2 sano loogu daray madaxweynaha Farmaajo qodobada ayaa kuwa kale ayaa ku daawan doontaan warkeena hadii Allah awood loo inoo ogolaado haatan ku soo dhawaada warkeenii oo faahfaahsan qaar ka mid ah midowga musharaxiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ay ka mid yihiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur warsame gudoomiyaha xisbiga wadajir Sheekh Shariif Sheekh Axmed gudoomiyaha midowga musharaxiinta ayaa soo talaabo sharci darro ku tilmaamay baarlamaanka Soomaaliya maanta marka ay dib ay madaxweynaha Farmaajo ugu direen muddaxileedkiisa 2 sano qaar ka mid ah midowga musharaxiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ka mid yahay ra'iisul wasaarihii hore ee dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa isna geestiisa si koob uga hadlay arrimaha sheegaya in madaxweynaha Farmaajo muddo kordhin 2 sano loogu daray sidoo kale hay'adaha dastuuriga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya midowga musharaxiinta oo horay ar saxaafadda in muddo lagu aragay maanta lagu arkay iyagoo saxaafadda la ka hadlayay isla markaana sheegay inay aad uga xuyeen in muddaxileedka madaxweynaha Farmaajo uu gabagaba ahaa isla markaana uu dhamaaday in maanta muddo 2 sano oo xilka sii hayn doono mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya midowga musharaxiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa siyaabo kala duwan saaka uga hadlay arrimahaasi waxayna ay dhaleeceyn kulul u jeediyeen ciidamada dowladda federaalka iyo sidoo kale xildhibaanada baarlamaanka oo iyagu laftigooda way dhaheen muddaxileedkoodu dhamaaday inay maanta muddo 2 sano ay ugu diraan madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ra'iisul wasaaraha xukuumadda dowladda federaalka ee Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Roble uu heliyo taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa ku jooga degmada Awdhigle ee Shabeellada Hoose ku tagay booqasho ra'iisul wasaaraha ayaa munaasabada maalinta ciidanka xoogga lagu dabaaldegayo geesiyaasha dhowraya ku adkaaday argagixisada inay si ay u ciribtiraan ra'iisul wasaaraha xukuumadda dowladda federaalka ee Soomaaliya oo muddooyinkii dambe ku sugnaa degmada Awdhigle ee gobolka Shabeellada Hoose isaga iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya odawa waxaana la filayaa in ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Roble iyo sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya odawa ay dib ugu soo laabtaan caasimada Soomaaliya ee Muqdisho madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa soo dhaweeyay sharciga gaarka ah ee golaha shacabka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ay ka soo saareen jahaynta doorashooyinka heer federaal kadib markii ay qaar ka mid ah dowlad goboleedyada ay ururiyameen heshiiskii December ee doorashada dalka ay 2016 December 2020 ay ansixiyeen baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya madaxweynaha ayaa tilmaamay in xukunka ay ka qaadashada doorka kaga aadan bay fulinta sharciga ay ansixiyeen golaha shacabka oo dalka u jahayeen doorasho toos ah isla markaana ay dib ugu soo celiyeen shacabka Soomaaliyeed xuquuqda dastuurka ku aadan in ay doortaan hogaamiye ku aaminamay talada iyo sidoo kale mas'uuliyiinta qaranka madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay dhaxad u xirtaan sida ay uga faa'iideysan lahaayeen fursadaha taariikhiga ah ee uga qayb qaadan lahaayeen gaadi socodka siyaasadda ee dalka Soomaaliya waa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka hadlayay muddaxileedkiisa loo kordhiyay 2 sano ee baarlamaanka Soomaaliya maanta ay si rasmi ah ay u ansixiyeen wararka rasmiga ah ee ka dhacay magaalada Muqdisho caasimada dalka Soomaaliya ayaa sheegaya
in iskooshada waaweyn ee magaalada muqdisho ee lagu soo dhaweey awad ciidamada ugu tira badnaa aqalka baarlamaanka iyo sidoo kale villa Soomaaliya madaxtooyada Soomaaliya ayaa iyaguna la geeyay abad ciidamada ugu tira badnaa oo sugaya ammaanka guud ee magaalada muqdisho walow laga cabsi qabo in midowga musharaxiinta dowladda federaalka ay iyaguna rabaan in ciidamo fara badan ay kiraan gudaha magaalada muqdisho ciidamadaas laga soo daadguroon doono wadheen deegaanada ku xeeran magaalada muqdisho ay kamid yihiin shabeellada hoose madaxweynaha hore ee dowladda federaalka ee Soomaaliya oo kamid yahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ra'iisul wasaarihii hore ee dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Khayr siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo saxaafadda kula hadlay magaalada muqdisho caasimadda Soomaaliya ayaa dhaleecin xoogan u jeediyay madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya sidoo kale hay'adaha dastuuriga madaxweynaha dhamaaday in muddo kordhin 2 sano ah loogu daro waxa caawa magaalada muqdisho caasimadda Soomaaliya laga dareemay hasaan aan nabadgelyo ahayn oo ah in dagaal uu ka dhaco waxaana wararka rasmiga ah caawa helna ay sheegayaan in gabi ahaanba xaaladdu ay muqdisho aysan caawa fiicnayn walow ay jiraan in gamaan iskooshada magaalada muqdisho caasimadda Soomaaliya lagu arkay abad ciidamada ugu tira badnaa oo la soo dhaweey caawa wararka rasmiga ah caawa helna ayaa sheegaya in la madaxtooyada iyo sidoo kale aaga u dhow aqalka baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya la dhoobay ciidamada ugu tira badnaa maadaama ay baarlamaanka Soomaaliya maanta ay asixiyeen in 2 sano oo madaxweyne farmaajo uu xilka madaxweyne uu sii hayo midowga musharaxiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegay inaysan aad uga xoyeen muddo kordhinta maanta loo sameeyay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynaha muddo xileedkiisa uu dhamaaday Saadiq John oo xilkii laga qaaday kadib markii uu joojiyay badhan iskortaag ku sameeyay kulanka baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya taliyihii booliska gobolka Banaadir Saraya Guute Saadiq Umar John ayaa xilkii laga qaaday isagoo loo eedeeyay inuu ku kacay falal ka baxsan anshaxa booliska Soomaaliya warbaahinta dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in taliyaha booliska Saraya Gaas Cabdi Xasan Maxamed Cichar uu xilkaasi ka qaaday Saadiq John waxaana uu ku bedelay gaashaanle dhexe Farxaan Maxamed Aadan oo loo yaqaan Farxaan Qorle waxaana talabadaasi ay ka dambeysay wadeen hadalla uu jeediyay Saadiq John oo ku sheegay inuusan hakiyay fadhigii uu maanta lahaa baarlamaanka Soomaaliya Saadiq John ayaa sheegay in uu hakiyay baarlamaanka uu ka qaaday buuri si loo ansixin buuri muddo kordhinta la rabay in loogu daro madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynaha madaxweynaha uu hore u dhamaaday isla markaana haatan dib u noqonaya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo haatan sii fadhiyi doona kursiga madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya xildhibaanada sharafta leh sida aad la socotaan shacabka Soomaaliyeed waxay ogsoon yihiin dadaalkii dheeraa loo soo maray dhismaha hay'adaha siyaasadeed ee dalka intii uu ku jiray kumeel gaarka ka soo bilaabata sanadkii 2000 iyadoo lagu soo dooran jiray 5tii baarlamaan ee la soo dhaafay xanaan doorasho dadban oo aysan shacabka Soomaaliyeed fursad u helin inay codka si toos ah u dhiibtaan oo dadka baarlamaanka ku masala ay toos u dooran madashii wada tashiga qaranka ee 2016 waxaa go'aan lagu gaaray inaan dib loogu noqon doonin xanaan doorasho dadban muddaxileedkii baarlamaanka tobnaad waxaa juhdi iyo dhaqaale fara badan la geliyay sidii doorashada dalka looga saari lahaa xanaan dadban oo ay ka mid ahayd wada tashiyadii xanaanka doorasho ee dalku qaadanayo oo lagu soo gebagabeeyay heshiiskii doorashooyinka ee golaha amniga qaranka 6 Juun 2018 magaalada Baydhabo guddoonka golaha shacabka wuxuu si joogto ah ugu dalban jiray xukuumaddii hore inay soo gudbiso hindise sharci doorashooyinka dalka nasiib wanaag xukuumaddu waxay golaha shacabka u soo gudbisay hindise sharci oo ku salaysan xanaan qof iyo cod taariikhdu markay ahayd 14 bishii shanaad 2019 iyadoo golaha shacabka u saaray guddi farsamo oo ka kooban 15 xildhibaan taariikhdu markay ahayd 20 bishii toddobaad 2019 guddigu wuxuu safarro la tashi ku tagay dhammaan dowlad goboleedyada dalka wuxuu kaloo la tashi ka sameeyay gobolka Banaadir iyadoo wada tashiga ballaaran lagala yeeshay bulshada
qaybaheeda kala duwan sharciga doorashooyinka heer federaal wuxuu baarlamaanka federaalka Soomaaliya ansixiyay kalfadhigii 6aad kulankiisii 23aad 19 Febraayo 2020 iyadoo uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dhaqan geliyay 20 Febraayo 2020 guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka wuxuu golaha shacabka soo hordhigay 27 Juun 2020 warbixin ku saabsan diyaargarowga doorashada ka horjeediyay golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka